حقاقة منيابلس وحاجرته سيابة فربادان أولوغ راحيسان كرو عملادا لح بلاد أودنبه وحايس بدلي دونا موقال كدبيعي عملادا برف فربادان أودعا أياك ديه كراوح كستو دقاقو وحان سعون كرين مقالة منيابلس وحايليه ده هجدد دير كودو دنيا هايكون إيشان بغولو مايل أو كلاه ودوين parkways iyo jidad xaafadaha dhaxmaro haqiiqadu waxay tahay waa jidad dheerarkoodu dhan yahay 3200 mile oo u baahan in barafka laga xaqo waxay la mid tahay socdaal u dhaxeeyo magaalada Minneapolis iyo Anchorage Alaska haqiiqda barafku wuxuu fududeyn socdaalka isla markaana magaaladu waxay noqon meel amaankeedu sugan yahay marka ay dhacaan arrimo degdeg ah waxaa loo baahan yahay in gaarida gurmadka ee sida ambulanska booliska iyo dabdamiska guri iyo ganacsi kasta ee ku yaal magaalada si dhaqso leh u gaaraan marka waxaa loo baahan yahay in jidadka barafka laga xaqo magaalada barafka way xaqdaa laakiin waxaa loo baahan yahay in darawaliinta caawimaad laga helo marka uu baraf dhaco waxaa lagu dhawaaqi karaa gurmad baraf degdeg ah oo shaqaaluhu barafka jidadka uga xaqayaan marka aad baabuur ka dhigatid wadooyinka waxa dhici karto in la beddelo nidaamka baabuur dhigashada ee xilliga gurmadka baraf xaqida sidaas awgeed la soco wararka ku saabsan meelaha baabuurta la dhigan karo iyo meelaha aan la dhigan karin xusuusnow xitaa haday aysan jirin gurmad baraf xaqida shaqaalaha magaaladu waxay ka shaqeyn karaan amaanka wadooyinka magaalada si aad warbixin dheeraad u heshid booqo bogga internetka ee magaalada Minneapolis.